dhalinyaro siiskooda isku soo abaabulay ayaa waxaa ay deeq gurmada gaarsiiyeen dadka barakacyaasha ah ee ku sugan magaalada Gaalkacyo. Dhalinyaradani ayaa waxa ay barakacyaasha ah ay la kulmeen waxa ay ugu deeqeen dhowr markaasi nuuc oo isugu jira raashin, dhar iyo weliba sidoo kale waxyaabo kale. Waxa ay sheegeen in aysan ku filnayn waxyaabaha ay soo gaarsiiyeen dadkan, laakiin intaasi ay tahay itaalkooda iyo weliba sidoo kale dadaalka ay la yimaadeen. Haddaba waxaa ka hadlay dhalinyaradaasi deeqda gurmadka ah ee gaarsiiyeen dadka barakacyaasha ee magaalada Gaalkacyo guddoomiyaha jaamacadda lagu magacaabo Daha ee magaalada Gaalkacyo, Ustaad Axmed Maxamed Ciise, waxaana uu sheegay in dhalinyaradani ay markaasi arrin weyn oo muhiim ah ay maanta halkani ka dhigeen. Marka hore Ilaahay baan ku mahadinayaa subxaanahu wa tacaala, nasoo waafajiyey hawshan, yacni inaan ka qayb qaadano walaalaha iyo muslimiinta ah. Waxaan yacni farayaa dadka mu'miniinta meel kasta ay joogaan oo Soomaalida ah. Hawsha maanta taalla oo inoo taalla, haddayn rag nahay iyo haddaynu dumar nahay, waad arkaysaan dadkan waxa weeye waa dadka soo barakacay oo abaaruhu barakiciyeen. Yacni waxaa ka mid a hooyooyin umulo ah oo aan guri ku jirin, kuna yacni wax ay cunaan har iyo habeentoona aan wax ay cunaan nahaysanin. Annaguna waa iska qadaynaa, waa iska quraacannaa, waa iska qubaysannaa, waxa weeye ciyaalkeennaan u xirxiirannaa, waxba waxa weeye innagu korba oon yacni uma fiirinno iyo hoostoona ma fiirinno. Waxaan farayaa walaalaha muslimiinta, fariin baa waxaan ugu dirayaa walaalaha muslimiinta ah meel kasta aad joogtaan, inaad ka waraysaan walaalihiina noocaas ah. Meeshaa la yidhaha Cabdullaahi yare degan meel yaro aho dad dee reer miyi hadda ku urureen. Marka waxaan fariin u dirayaa walaalaha muslimiinta meel kasta aad joogtaan, dadkiina inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo deeqayo mar kaliyeeta dadku mar baahna, mar walba dadku way baahan yihiin dadkaas inaad ka warqabtaan sida ugu degdega badan. Anoo ka hadlay waxa weeye magaca jaamacadda Daha iyo guud ahaan fahda waxbarashada ee Soomaaliya, gaar ahaan waxa weeye gobolka Mudug. Maanta waxaan meeshan ku reejina waxa weeye deeq raashina oo qeybo farban yacni iskugu jirta. Taasi waxaa ka la yiraahda waqtiganaga aanu furnay, waxaa la yiraahda buwaagtan koobiyasan lahayn waxa weeye aan ka jarnay, wafiiganaga aan ka jarnay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta meeshaan waxa weeyaan nikana siiyey inaan dadkeena walaalaheen ah garab istaagno, waxa weeyaan deeqana u qaybino wixii aan ka soo aruurnay dadweynaha iyo ardadeenna inaan soo gaarsiino. Anoo ka socda ardayda maxadka barakaso xasan al-faatix jaamacada Daha, annagoo u garab istaagnay saan dadka walaalaheen muslimiinta ugu gargaari lahayn. Dadka walaalaheen masiibo weyn baa ku haysata, waana mid ama dhib aan qabada la dareemi karno. Gargaar ka Ilaah baa iskaleh, laakiin aad waxaan ugu cadsanahay dadka dal iyo dibad meeshay joogaan inay u soo deeqaan walaalahooda muslimiinta. Dad walaalaheen anu maanta waxay raashin ama dhar ama maryo haysan, ma aha in annaguna aan cunno aan cunno Ilaah galisay, laakiin waxaan ku soo magaraynayaa meel walba la isku bilsaaa dadka walaalaheen muslimiinta. Bulshada maxaa ta isu kaayasaa abaabushay oo qorshahan maanta noo keentay waa u baahan nahay. Ilaahay ha barakeeya iyagana, maxaa ta siday ay ugu talagaleen baa arrintaasina u fushay. Waana ka hamdiyeynaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaa loo soo gudmaday walaalaha iyo ardo iyo culum iyo muxuu ahayto ii sheeg dad wanaagsan baa loo soo gudmaday, wax fiican bay noo keeneen, waan uga mahad celinaynaa. Waa macad barsal casr faata iyo jaamacadda Daha ee Gaalkacyo qaybta Gaalkacyo. Waxaa la yidhahdaa barnaamijka wuxuu ahaa 180 qoys buu ahaa. Waxaa la isugu wanaagsan buu noogu hirgalay maamooyin hooyooyina waxa la yidhaahdo dhalaa dhowr beri, waxa la yidhahdo 3 beri 2 beri raashin gaara siinay. Marka waxa rajeynaya waxa la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed inay xaaladda adag waxa la yidhahdo iskaga gargaarto.